itibia markii ugu horreysay waxaa la furay ceelal laga qodo saliid ceriin oo laga soo saarayo dhulka soomaalida gaar ahaana deegaanada kaali iyo ilaalo wasiirro heer federaal ay madaxweynaha dowla deegaanka soomaalida etoobiya cabdi maxamuud cumar oo ay wehliyaan salaadiin iyo ganacsate ayaa maanta furay shidaalkaasi laga soo saaray deegaanada soomaalida ee maalintii markaasi noqon doona boqolaal kun oo fuusto oo hanti badannina ay kasoo geli doonto dowladda wariyaha b b c d magaalada jigjige cabdinaasir sheekh maxamed xikam ayaa ka warramaya

يجابه سيد وزير الوزارة كنتن برميل بمال إنتي تجابه صاري دونا لكن وحوة مشروع عن واحد فربا بضن شقالة فربا ذن أوكل دوان بلاقيه لدونا دخل جمركوا ستة وعشان أشقة الجلان كان إن إلى سدات بلين سنة كإكسوبيه دونته تاسق <applause> معنا هذا تهي بجت كيتو بيا واحد كبدا إنه سنة كإكسوبيه دانو كل جيل هاي وحكم في اسم إن شاء الله تعالى

ya in aanu maanta laga bilaabo cod ku leenahay shidaalka iyaga iyo meesa ku dabeyndoono waxaana rajeynayaa in u ajendihiisa kusoo darsado dadkaas ama degaanka in nisbo lasku oyahay basa la isku ogyahay intaa ethobiadaguud wa laga qaybsanin ee waxood meel la dhigo kaasi waxau ahaa ibrahim sheekh maxamed ibraahim dheere waa siyaasi horene hogaamiye markaas uga ahaa jabhadii u w slf oo waramaya waryaha b b cda bashiir maxamed aato